waxaan rabnaa waxaan wax yar inaan ka xuso dekedan hobiyo waa deked taariikhiya ama hobiyo waa magaalo taariikhiya waxaa aan wada ognahay la xaqiijiyey qarnigii 18aad hobiyo waxay u adeegaysay service siinaysay ama ganacsi ka socday geeska afrika iyo bariga dhexe reer galmudug baan hadda ka hor alla qadarin ama dowladihii dalka soo maray oo dhammaantood aan rogno inay ku taamayeen hobyo in la dhiso sidoo kale maamuladii kala dambeeyey ee soo maray galmudug ay ku taamayeen weli laguma guraysan laakiin caawa way sawir saxa iyo wado saxa la timid hobyo ama dekedda hobyo waa meesha ugu dhow dowladaha dariska nahay sida dalka aan dariska nahay ee ethoobiya oo ilaa iyo 120 milyan ku nooshahay ganacsi iyo xiriirna aan leenahay waa meesha ugu dhow ee aan ku kala faa'iidi karno ku kala faa'iidaysan karno waddanka aan dariska nahay sidaa darteed hobyo waxay leedahay oo istaraatiiji u tahay soomaaliya oo dhan gobolka geeska afrika oo dhan lambarka ugu hooseeya waa galmudug waxay caawa aad halkan ka caddaatay dekedda reer galmudug hobyo ka rabaan inay tahay deked u adeegi karta gobolka waxaan rabnaa sida aan ugu midaysannahay galmudug mida caawa gacanta noogu jirto la isugu taagay dib u dhiska dalka ilaahay idankii sida la wada tilmaamay dib uga noqon mayno sabab dib noo celi karta ahayna ma jirto insha allahu tacaala waxaan leenahay meel walba aad joogtaan reer galmudug dalkiina dhista u soo jeesta halkay caawa waxaa fadhiya hoggaankii ama indhihii ama madaxii reer galmudug oo la dhihi karo soomaalina waa u yihiin wax kasta oo faa'iidaa oo galmudug gaartana soomaali baa gaartay soomaaliya oo dhan baana ka faa'idaysanaysa hadii ilaa yihaahdo waan rabnaa inaan dhihaano meel walba joogtaan dadkeenna dhiiro gelino inaan dhihaa kalsooni gelino nabad iyo xasilooni mid siyaasadeed mid abni iyo mid bulsho oo dhammaystiran ayaan reer galmudug gaaraynaa waana gaarnay inta ka dhimana waa dhammaystiraynaa insha allah waxaa lagu wargelinayay ballanqaadyadii lacagtii faraha badneed laakiin markii reer galmudug la fiiriyo aan badnayn reer galmudug waa dad firfircoon waxna quura hantidoodana wax ku qabsada xabaanna waa uga shaqayn karaan wanaagna waa uga shaqayn karaan caawa wanaagay uga shaqaynayaan marka waxaa hadda lagu wargeliyay in lacagihii qiimo ka mida lagu yaboohay oo soo gaartayba fadhiga soo gaartay waxaan leenahay brofesor shirwac shalayna wuxuu bilaabay inay galmudug isku tasha karto caawara waa caddeeyey tallaabadii labaad sidoo kale waxaan u mahad celinayaa senator cabdi axmed duxorow oo markii uu hadlayay ku hal qabsaday boqor cabdulaahi geedi shabaab oo asna intii kala qaatay oo ay la qaadeen intii kale waxaan ogolahay wixii iscuni jiray oo dhan in hal jeeb ku wada hayo aysan iscunin war wixii xagu geeyay ninkii odagaa ahaa maxay tahay saaxiibo badanaas leh
meel maana geeyna meel fiicanaan geeyay. galmudug waxa ugu muhiimsan ay u baahnayd waxa weeye xasilooni siyaasadeed. waxaa lala maalgeli waayey kaabayaashii dhaqaalaha oo dekedda hobyo ugu muhiimsan tahay. waxa dowladihii ballanqaadyada noo sameeyey ay u soo degdegi waayeen oo dibbaco u yimid. wax kasta oo maqan waxa ay ku qabsoomi waayeen waxaa kow ka ah mar walba in galmudug ay ahayd meel khilaaf iyo kala qaybsanaan ay ka jirtay. sidaa darteed ilaahay fadligiis kala qaybsanaan waa naga dhammaatay, dibna ugu noqon mayno. soo saas maaha reer galmudug. ciddii ganacsi maalgashi kheyraad la soo saaro heshiis nagula ahayd ma sugaysay. waxaan leenahay kusoo dhawaada galmudug xasiloon oo mid ah siyaasad, dhaqaale iyo bulsho. khilaaf iyo qaranaasad dambe halkaasuu nooga haray. waxaan rabaa inaan idhaahdo dekedda haddii ilaahay yidhaahdo caawa hawshii halkaa lagu galay hobyo, shaqada bilowga dekedda waxaa la bilaabayaa sida noo qorshaysan haddii allaha awood yare ogolaado sanadka cusub intuu soo dhalan haddii ilaahay yidhaahdo. meelba wax noo joogaan meeshay wax noo joogaan baan ku dhisaynaa, inta naga dhiman baan ku dhisaynaa. intii lagu tashanaa oo ugu weyneedna caawa la gaaray. saa darteed qorshayaashii aan samaynay waa najaxeen, waqti na waa leeyihiin lagu sameeyo qiimayntii ama feasibility study lagu sameeyo laguna bilaabo dekedii. waana waqtiga aan sheegnay dekediina xilligaasay noo bilaabanaysaa. dhammaadkana waa intay la egtahay iyo sida laga dhigo insha allah. halkan dekedu waa nuucee in la isweydiiya laga yaabaa. waxaa qorshaha iyo taladeenu tahay deked sida hore u sheegay free zone leh u adeegi karta gobolka, annagoo ku dhisaynaa meesha ay ku taal iyo muhiimadda ay leedahay dekedda hobyo. saasay noqonaysaa insha allah. mar labaad iyo mar saddexaadan dhammaan reer galmudug u mahadcelinaynaa. madaxdii iyo siyaasiyiintii boqoradii sharafta badnaa isugu yimid taladan dib u dhiska galmudug oo dhinac walba leh na si gaar ah ugu mahadcelinaynaa. waxaan leenahay waa habeen taariikhi ah, meelna noogu qoroon midnimo, wadajir, dooli iyo mukulaan aan iscunayaa noo ballanaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.